وهجاك داوديال إمك هي حاجة إنه كأنه دل كاسي باكستان وح خد كاسي توصى تلفونك وقشرة دكتور أحمد سكي أو يسقو أح برا وح كديك شام هذا بدن أوكي الله دل كاسي باكستان إن دكتور أحمد سكي دوان أيو دل كسومالي لان يمد وح واركي باهية بدن الله قبو إن سيدي تد كسومالي لان أي أتقي له أيام باكستان هذا يتهي حاجة عافيمات ك حاجة وح برا الشدة حاجة دل حيس ك هي حاجة جناسية een arimahaasi muddooyinkan dambe xog dheeraada ayuu ka haya isla markaana hawlahaasi ragga ku hawlan ayuu kamid yahay in fiisayaasha dalka Pakistan si toos ah loo heli karo dhamaan gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliland dadka ku sugan una tagi karaan waxbarasho caafimaad ahaan iyo waliba dhinaca ganacsiga iyo dalxiiska een doktor Ahmed Saki soo dhawayn والله حد ما كورا دكتور أحمد ساكي فاهين نجس إسا أرينتن في سياشان تلك باكستان أو أود لقى قاضي أو تلك الصومالي لان أي توس تيجي كران وعطاه بره كان هذا بدن أو تلك باكستان أو حكديك لبدن عسياسة ديا ريمة بدن أو كله محاد كلا سعة أرين تاسي دكتور أحمد ساكي ولا لا ديا بعد ما أحسن تحي مدو muddo badan ayaa ay fiisayaashan iyo hawlahoodu ay muddo badan xirnaayeen oo aan isku daynay laakiin markii aan dhawaan sanadkii la soo dhaafay horantiisii markaan soo booqday dalka ayaa waxaan arkay in baahi badan loo qabo fiisayaasha caafimaadka ee ka ganacsiga iyo ka dalxiiska iyo waxbarashada ay isugu jira saacad taxdar oo soo sheegtay in baahidaasi in lagaga talaabsan karo oo kaliya in si toos ah in la isugu xiro mas'uuliyiinta matasha Soomaalida halkan degan iyo haddii ay beedankeed leeyahay mas'uuliyiinta dalkan Pakistan arrintaasina aad baan uga shaqeynay alxamdulillaah maanta waxaan noo soo dhamaatay in hawshaasi si sharaf leh ay noogu soo dhamaato oo in fiisayaashi caafimaadka iyo kii ganacsiga kii waxbarashada iyo dalxiiska intooduba maanta ay u furan yihiin qof kasta oo haysta dhalashada Soomaaliga oo haysta baasaboorka uu ku safri karo qofka Soomaaliga haysta marka arrintaas waa arrin aad u muhiim si gaar ah uga ah dadka reer Soomaaliland oo inta badan India iyo Turkiga u doonta caafimaadka oo dhibaato badan kama dalkan waa dal muslim ah dhaqaale ahaana ma hadal in saawsi dhaqaale badan haysta maaha guud ahaan surfaceska caafimaadka ee la bixiyana dunida wadamada ugu wanaagsan buu kamid yahay in si gaar ah loo soo dhaweeyo qofka muslimka ah oo waa lagu tixgeliyaa si gaar ah islaamnimada halka dalka Dr. Ahmed Saki arrinkan fiisayaasha dalka Pakistan ee dadka Soomaaliland ay ku tagi karaan muhiimada ugu horeysa caafimaadka ayaa ugu muhiimsan haddaynu ku horeyno isbitaalada ku yaala dalka Pakistan waa kuwa qaabkeena ay u shaqeeya adeeg noocay ayay bixiyaan maxaa lagala kulmi karaa qofka si toosa uga soo baxa Hargeysa ee yimaada dalka Pakistan dadka u faafay si fiican horta adeega caafimaad ee dalkan Pakistan laga helo waa dhammaan adeegyada caafimaadka ee guud ahaan dunida laga bixiyo oo dhan laga soo bilaabo qaliinada dhakhaatiirta lafaha kuwa la xidhiidha dhalmada ee haweenka iyo ragga iyo kuwa isku qurxiyaan haweenka iyo ragguba qaliinada sida timo beerista ama haddii ay baydankeedu leeyahay qofka in loo toosiyo wajiga ama kuwa daada qarsanaya oo kale oo anti-aging surgery-ga lagu sameynayo waxaas oo sarfaysa dowladan dalkan Pakistan waa laga helaa waxay u qaybsamaan hospitaalada marka saddexna nooca ugu horeeya waxa weyn hospitaalada waaweyn ee dawladdu leedahay oo intooda badan qiimo jaban loogu helo haddii ay baydankeedu leeyahay surfaceskooda xogaa uu yaray slow yahay qaybta labaad waa xaweeyaan hospitaalada private-ka sida gaarka loo leeyahay surfaceskooduna uu aad u sarreeyo xogaa lacagtooduna ka qaalisan tahay marka loo eego kuwa dowladda iyo ku saddexaad oo nooca ku xidhan jaamacadaha ah oo sida kuwa dalkeena oo kale ah ku xidhan jaamacadaha waxbarashada ku xidhan oo foundational hospitalis la yiraahdo oo kuwaasina ay bixiyaan surfaceyo surfacekooduna fiican yahay laakiin ay ku jirto qayb waxbarasho oo qofka patient-ka laga yaabo ardayda inay soo booqdaan isagoo surfaceka caafimaadka la siinayo waana ku jaban yahay labadaba ka dowladdana waa ka jaban yahay kan haddii ay baydankeedu leeyahay private-kan uu ka jaban yahay
دكتور أحمد ساكي وقت مدة بدنا يا توكت دلك باكستان كان هذا بدنا بعض وحكر لك تا أو كم تقييم السياسة دا قفكم مركوي ماذا عافي ماذا هانوي ماذا إنك أرنتي عافي ما تكسي جوجنا أدوك عفاف كان دلك باكستان لقاها هلا أت بدو تقارنا قفك ميو هلايا قف ترجمانة أو دخاتير أو دخاتير تنش قيا أو سومالية أو دت كان هوش أو فضين كرامي عليه لا حاول الهاتف محكونا الهرتا أرضي عدد كود كلو يهاي لا سديد بقول أو أرضي أو قبل كسته أو دل كانوا كبرة أو أنت بدن سومالي وبدن بقول كيف اللحن بقول كيف كنت أرضي دل كان شو كتنا لو قدر دل كان ويا قانان وعني أترجم كران قف كسيف فضل قف والبيه الكيس وكهلا يا قف كسته هالكني ماذا هدي وروا قف كقف بروفيشنال أح أو ترجمات جارة وبحينا إن دل يرد قارك شقي ستاوي كران waa hawsha si ka caawin kara waagaag aynu soo kacno xaqi kale ee caafimaadkii buu halkaasii qodobka kale ee dhinaca ganacsiga Pakistan waa dal muslimna dhaqaalihiisu aad u masareeyo ganacsiga dalka Pakistan waa mid noocaya Dr. Ahmed Saki waqtigan horta qaybta caafimaadkan rabeynaan hal qodob ku sii daro haye soo dhaw ay in waxyaabaha ay Pakistan kaga duwan tahay ee dunida kale waxa kamida qof kasta oo qabo baahi ee caafimaad oo haween ah ama rag ah qof walba wuxuu helayaa in dhaqtar ku haboon dhaqankiisa iyo diintiisa ayuu helayaa waxa kamida midan gabdhaha Soomaalida ee u raba dhaqaatiir caafimaad waxay helayaan hablo Pakistan oo dhaqaatiir oo hawshooda si private ugu qabta oo aanay ka xishoonin macnaha inuu dhaqtar ragay soo booqdo oo kale midan dhaqaatiirta ragaana sidoo kale dhaqaatiir raga uun baa daaweysa marka sida aynu la soconno wadamada kale aynu tirayno inta badan dadka ee Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta waxa kala kulmaan ee caqabad xagga dhaqanka ah oo qofku aanu dee qof kale oo jinderkiisa ka duwan ama qofkii ama ragina waxa uu shaqeynaya dumarkiina rag baa uu shaqeynaya ha exactly marka Pakistan way ka duwan tahay in caawe ka duwan tahay in hadalka qeexno safi aan way ka duwan tahay qofkii haweenaha ween baa u shaqeyn doona oo dhaqaatiir ah oo haddii bidkii neeris bale qofkii ragana dhaqaatiir raga oo ayaa daaweyn doona neerisku guna ragay marka wax xagga dhaqanka ah ama xagga diinta ah oo aad culays kala kulmi doontaa ma jirto Dr. Ahmed Saki arinta dhinaca caafimaadka inagoo ka bixin dhaqaatiirtan dalka Pakistan maadaama ay ma ka fiisayaashii caafimaadka dadka Soomaaliland ay si dhib yar ku heli karaan iyo dadka kale ee Soomaalidiiba waxaad ka warantaa hadeen qodobka dul istaagno xagga taranka ay dadku u yaqaanaan Soomaalidu sidii dadkaasi dadka aan ubad lahayn markay yimaadaan dalkan Pakistan adeega loo qabanayo si aad noogu faahfaahi halkaasii dad badan baa dunida kala socda Horyaal TV si arrintaasi ay uga bogsadaan hadii la yimaado Pakistan حقا ترنكو أوكالي ولا الحقا ترنكو أوكالي واحد شيرتا صدح قيبوض أو لو قيبيو قيبتن داوين ترنكا رقا يهوينكا مركا حدي لطبين إلما لو بيرا مثلا هويني دا أو إلما علوش يدو لغو بيرا لطبو واحد شيرا قلب عصريا أو استعمالان باكستان تو أو نوكلير انرجيكا كوشاقيا وانا ودن كليير مسلنة نوكلير له انرجيكي سنكا كقيب قاتا marka Pakistan waxa ka mid ah wadamada ugu kharashka yar leh markay noqoto beerista ilmaha oo kale midan haweenka haweenida u baahan inay ilmo dhasho ama ilmaheedu kale raagay oo kale si fudud baa loogu beeraa wana nidaamka ugu dambeeyay ee dunida Jarmalka iyo wadamadan Brazil iyo ayad ka ugu horeeyaan marka laga yimaado kuwaasi Pakistan wadamada soo koraya iyo reer Europe marka laga reebo Jarmalka iyada ugu horeysa taas waa qaybta qayb kale oo waxa jirta taranka kamid ah oo lagu daweeyo daawadii sunnada ahayd daawada sunnada ah ay inta badan dadku way qaanaan homeopathic medicine la yiraahdo daawayn la siiyo qof lagu daweeyo Pakistan kuwana way leedahay oo dadyowga qaar aan chemical medicine ka qaadanin oo raba kaliye inay daawooyinkii sunnada qaataan oo kale kuwaasina dhaqaatiir waaweyn oo halkan ku yaalo oo certified ah oo dawladda ka haysta ogolaansho oo waxa jira hawlaha safshiliya
اوكي دكتور احمد ساكي عافيماتك يا ادقيده كلا دينا قليلك او كلا ادو نو سو كوي حق قليلك ما جيران قليلنده واوين دينا لو سميهو ددك قفكا و يماده بيشينه لا يماده دلكاسي باكستان سومالدا يمادان ما تلرو كلا jira ee qaliinada qaliinada waxa kamid ah ee qaliinkan ee hadii qofku u baahan yahay ee qaliin nooc doonaha noqdo ama qaliinka caloosha ha noqdo ama qaliinadan wadnaha kale ha noqdo ee kuwa kasifaynta kaliyaha kale ha noqdo ee xashireerida ama baariyarta kale ha noqdo waxa qaliinada oo dhan dhamaantood hospitaalo waaweyn oo u gaara jira oo qaliinada lagu qaato surgery hospital islaahda marka hospitaladaas iyaguna available way halkan ka yihiin si fududna waa loo helaa iyaga een waxa soo raaca een qaybta qalinada waxa soo raaca qaybta daaweynta ee daaweynta guud mesela qofkii xanuun la soo noolaa muddo ee raba daaweyn gaar ah in la siiyo xanaana gaar ah la siiyo wadankan daaweyntana uu ku fiican daaweynkan 190 iyaga sameysta daaweynkooda haddii aan ka nimaadno xagga caafimaadka iyo dalka Pakistan iyo siyaabaha kala duwan ee caafimaadku uu ka kooban yahay iyo wali fiisayaashan dhawaan oo dalaga qaaday ee tigitaanka dalka Pakistan oo aad loo fududeeyay oo dalka Soomaaliya ay tii karaan hadan ku soo noqono xaqi ganacsiga Dr. Ahmed Saaki dhaqaaleyahan baa taa arrimo badan baa la socota ganacsiga dalka Pakistan waa la socona dal Pakistan waa dal muslimna laakiin dhaqaaleysu aad muslim sareeyo waa iska hoose oo meel dhaxaad ganacsigiisa Soomaaliland iyo dalka Pakistan ee la heli karo waxa kamida xiyaalaha inuu iska midka kana xaga ganacsiga horta in ganacsatada Soomaalida inta badan Soomaaliland oo badan waxay ka iibsadaan baatan horaba uga qaadan jireen waxa kamida daawooyinka oo halkan daawo tayo lagu sameeyo oo dalka la geeyo ayaa kamida waxa kamida bariiska waxa kamida dhamaan cuntooyinka oo dhan sida een buskudyada nanacyada kala duwan ee bagaashka oo dhan haddii beedinkeed la xawaashiyada waxa wixii la cuno oo dhan waxa soo raaca kabaha oo nooc walba leh kabiir nooc walba leh marka kuwa laga yimaado oo in waxa soo raaca dharkii oo nooc walba leh oo wadankani textile-ka qaybtan warshadaha dharkan aad bay ugu horeeyaan marka dharku nooc u doona halahaad dharka ciyaalka haweenka dharka ragga suudadka nooc walba waa laga helaa lacagta lagu iibinayo ganacsiga qofka Soomaaliga yimaada lacagta uu ku iibsanayo mata Pakistan bay noqonaysaa mise waa dollarka Mareykanka dollar buu ku iibsan karaa lacagta Pakistan buu ku iibsan karaa inta yimaado sarifan karaa ganacsigoodu inta badan saa ama si xirxirna waa wadan iska simple ah aad u furfuran weeye lacaga badan baa ka shaqeeyo kala duwan marka wax ka iibsan ha dad badan baa ka raadiyaysta oo inta yimaadaan wax ka iibsada halkan inta ka iibsadaan container ka rarta wadankii geeya deetana ku soo laabto sida ganacsigooda inta meel hoose ka bilaabaan ilaa meel sare ee gaarsiiyo marka imika kuwii way ka fududaanaysaa qofku intuu iska soo qaato fiisa ganacsi uu toos iskaga imanaya isaga iska adeeganaya uu iska noqonaya marka uu doono marka uu baahan yahay cid hagta uu helaya kulli Dr. Ahmed Saaki Dr. Ahmed waad mahadsan tahay Dr. Ahmed Saaki waxaad bara ka tahay jaamacado badan oo ku yaala dalka Pakistan haddaynu qodobka dul istaagno waxbarashada dhalinyarada Soomaalida meel kasta ay joogaan gaar ahaan Soomaaliland dhalinyaro badan baa doonaysa inay jaamacadaha dalka Pakistan yimaadaan oo ay wax ka bartaan adoo soo koobaya maadaama fiisayaashii iyo waxina la fududeeyey arrinta waxbarashada ku saabsan adoo noo soo koobaya noo iftiin waxbarashada Pakistan horta guud ahaan waa waxbarasho aad u fudud hayo wuxuu baranaya waa dal uu waxbarashadiisa aad uga faa'iideysan karo oo haddii baydankeeda leeyahay waxa kamida marka waxbarashadiisa waxay ka bilaabataa ilaa iyo bachelor's master degree waa laga helaa PhD-da waa laga helaa fiil aliyo fiilka damacdana waad helaysaa jaamacado aad ka bilowdo qof walbana waxay ku xidhan tahay capacity-giisa iyo jeebkiisa ay ku xidhan tahay jaamacado aad u jabanna way jiraan oo qof kasta oo Soomaaliya oo wadanka inuu wax ka barto awoodaa halkana uu ka baran karo jaamacado aad u qaaliyana way jiraan qof walbaba waxay jeebkiisa halku dhigo oo unbuu wax ka baran karaa laakiin halkan dalkan way leeyihiin jaamacado aad u qaaliya iyo jaamacado aad u jaban intaba way leeyihiin doctore gabagabadii xagga daxiiska oo kale
دلحيس كوكله أفق باكستان دلحيس كوي من أيه صح ميلها الله تقدر دلحيس كوكله محاكم إذا محيلين ميلة قديمية ميلة قروح بدن الدنيا كقدوينين دلحيس ليش محيلة كل ما نمر كيما دام باكستان باكستان هرتا وودن كلية أفرت عملة بلقيها لا أفرت عملة جودهن وقتي كلا بدلا بوا حكوا لقيها لوي أنت بدون سنة كروب بعد هذا الكن بورا دادر بودل كن لي حي الله بالحيستجو وحلي هدول عجارن وحلي هدول برف كفريستو وحلي هدول أي كم تحي een sidii saxaraha oo kala asimi desert sida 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 imka qaybahan Soomaaliland oo kala especially qaybaha sare ee Soomaaliland oo kale sida asimi desert oo tahay asimi desert ah ay leeyihiin waxay leeyihiin dry fruits oo nooc kasta oo khudaarta qalalan ah iyo khudaarta qoyaninta boo leeyihiin goobaha aadka loogu dalxiistago waxa kamid ah Natiagli meel la yiraahdo waxa kamid ah meeshii boqortooyadii Mughal Empire ku ay deganay oo tartaarka تاريخ هذا كم قشين ترتارك؟ يمكن منقول ينتو عيد سن. حكم إذا بخرتوي يمكن كهري قواسية غريق أو كله بخرتوي دي إسلام كا حلقي مسلمين تو عيد الكن سو كلين قبل كسين دي كسو كلين محمد الغازي حجاج بن يوسف ويلكيسي له يو تاريخ ضدك كلام عليه واللي هنا الله ذو الحيس تبو وحكي على جامعة ذو هذا نفر بقول يكون تنسنا كهر لرسي أي لا يحد شقينا يجرا وحكي على جابه الله ذو الحيس تبو بقرته يو يمكن لكن دبنا كسوت الانشري مسلم كعيد سن وإلى لح بقول سنة تدعو بقول سنة كهر لرسي بجرا أي لا يحد فرنشنا شقينا جابه بدنا الله ذو الحيس تبو شيء كوا عصرية أو دوانا يجسي دردو أي كلمة هي عاصمة ذو أو على جابه بدنا الله ذو الحيس تبو gaba gabadi fi sayashan dalka Pakistan lagu tagayo ee dalka Soomaalida ay ku tagayaan meel kasta ay joogan gaar ahaan Soomaaliland halkee laga helayaa walaal waxa jira xafiis ee imanka si gaar ah na harkiisana uga furnay dhawaan oo aad kala xiriir doontaan in waan ku soo diri doonaa insha Allah ee fiidiyoga aad u raacin doontaa detailskiisa ee qofkii toos inuu qabay la soo xiriirana nambarkayga fiidiyoga ugu dir ee waan u fuseyn doonaa insha Allah ta'ala هذه آد أيو أمها تسنية هاي دكتور أحمد ساكي بره جامعة عدد ومعالنا ووحكر ديغا جامعة عدد بدن وكي يارلا دالك عاسي باكستان عاسمة دالك باكستان أيو وقت ديغان كسو غنية هاي إسوغو خطك تلفونك هوريال تي في نوغو ورمييي في سياشة لغو تيغي دالك باكستان أوي باكستان أو دكا قادي ودالك سومالي لان أي سير ليبير أيو تيغي كران حاجة عافيماتك حاجة وحبر الشدة حاجة دلخيسك يجنحسي جبا دكتور أحمد ساكي برسره أو شام عذاه دلك باكستان كذي سياسة دايو علم تكلية لغو برت باكستان وكذا ما هذنا قلنا ورئيس قدين عديدا بدن تعبنا يا هوريال تي في أتوس يسوي استوديو ومجلة دهركيسة ويا دكتور مدن جزاك الله خير عمره الله أنا بنا دي باكو سلامنا وأوصلنا نبض ما تصنعي